qaadiyaa ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aanagu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyay oo xiisa leh gawaari qaraxyo waaweyn u soo siday magaalada muqdisho iyo gobolka shabeellada hoose oo duqeyn xooggan lagu burburiyay isla markaasina ciidamada mareykanka ah ee droneska loo yaqaano halkaas ku burburiyay hase ahaatee qaraxyada ayaa dhammaan dhammaan laga maqliyay gobolka shabeellada hoose hase yeeshee warbixino ayaa idinka haynaa sidoo kale qarax saaga ka dhacay oo lala beegsaday meelaha nadaafadda iyo dadka haweenka ah waddooyinka dhinacooda ay ka sameeyaan isla markaasina jawaan la dhexgeliyay qarax isla markaasina halkaasi waxyeelo kasoo gaartay wararkaas ayaa maqlaysaan daawadayaal calansida member ka mid ahaa oo subscribe-kii gambeelka furo wararka ka imaanaya degmooyinka Saako ee Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegay in xalay diyaarado dagaal ay duqeeyeen ama duqeyn xooggan ay ka geysteen xaafada ka tirsan degmooyinkaas isla markaasina lagu burburiyay gawaari waaweyn oo loo soo siday Muqdisho isla markaasina hoos qaraxyo ka buuxa korna laga soo raray raashin iyo waxyaabaha daruuriga ah isla markaasina lagu qaldayay kontaroolada Muqdisho si halkaasi gudaha loo soo geliyo duqeymaha ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday laba xarumo oo ka mid ahaa ay ahaayeen goobaha Al-Shabaab oo ku diyaarinayeen qaraxyada waaweyn oo xarun ciidan sida ay soo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka isla markaasina halkaasi lagu diyaaray ay tahay xarun qaraxyada waaweyn isla markaasina saldhig weyna u tahay ciidamada Al-Shabaab saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymihii xalay dhacay ay ka dhasheen khasaaro xooggan dhimasho iyo dhaawacyo ay soo gaareen dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaasina ay dhowaan soo bandhigi doonaan hase ahaatee halkaasi saraakiil sarsare oo u qaabilsan qaraxyada ama degmooyinkaas u qaabilsan halkaas lagu xasuuqay hase ahaatee ciidamada ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan caddeymaha dhammaantood wixii halkaasi xasuuq ka dhacay dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa in ka badan 7 kantaal isla markaasina laga soo tuuray diyaaradaha droneka xumaanta u kacay isla markaasina xambaarsan kantaalo waaweyn isla markaasina ay arkeen holaca ifaya kaas oo la sheegay in si weyn looga dareemay degmooyinkii ku hareeraysanay meesha qaraxa uu ka dhacay hase ahaatee uurada iyo qaraxa iyo holaca ayaa waxaa laga dareemay dhammaan intaas oo kilomitir hase ahaatee hawada sare ayuu qaraxaasi isku sareeray hasaate waxaa la xaqiijin halkaasi lagu burburiyay dhammaan gawaaridii qaraxyada saarnaa saraakiisha ciidamada dowladda ee militariga ayaa sheegay in duqeynka ka dhacday Bu'aale ay ku beegsadeen gawaari qaraxyo lagu soo xiray oo ay shabaab doonaysay in ay ku soo weeraraan magaalada Muqdisho iyo fariisimo ciidan oo ku yaala shabeellada hoose isla markaasina ay rabeen dhammaanba ku burburiyaan hase ahaatee halkaasi looga hortagay waxa uu sheegay sargaalka in lagu guuleystay gawaaridii qaraxyada laga soo buuxiyay isla markaasina shacabka boqolaalka milyan boqolaalka qofood oo 3 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho isla markaasina ay dhexgeeyaan gawaaridaas halkaasi ay ka dhigaan dukum daakum sidii qaraxyadii soobe iyo qaraxyadii hoteelada waaweyn ka dhacayay rabeen lahaasay ahaatee annaga ayaan ka hortagno halkaasi dhulka ayaan la sinay ayay dhaheen saraakiishaasi lama uo diyaaradaha duqeeyay ee geystay goobta waxaana soo badanaya beegsiga xarumaha muhiimka u ah Al-Shabaab isla markaasina ay beegsanayaan diyaaradaha droneka xumaanta u kaca hase ahaatee ilaa iminka Africosom ama ururka lagu magacaabo oo duqeymaha ka geysta ee Mareykanka ay yihiin ilaa iminka wax wara kama soo bixin hase ahaatee shabaab dhinacooda meeshan ka hadleen duqeyntaasi hase ahaatee wararkeena xiga ayaan kusoo tabin doonaa hadduu alle idmo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay qarax saaka aroortii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kasoo baxay wararkii ugu dambeysay qaraxan oo jugtiisa laga maqlayo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka iskoyska Daleex ee magaalada Muqdisho goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino lagu qariyay qashinka la dhigay waddada dhinaceeda isla markaasina uu sababay dhimashada mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo nadaafadda ka shaqeynayay shaqaalahan ayaa aroorta hore waddada ka gurayay qashinka lasoo dhigay waddada waxaana mid ka mid ah jawaanada qashinka ee ay ka qaadeen waddada markii ay saareen gaariga uu qarxay hase ahaatee qaraxa dadkanta uu ugu talagalay inay dadka wax ku waxyeelayaan ayaa la leeyahay jawaan qashin ayay dhexgeliyeen isla markaasina shaqaalihii halkaa aruurinayay qashinkii mar allaalay markii jawaanka ay qaadeen ee gaariga ku tuureen ayuu halkaas ku qarxay 3 qof oo kale ayaa ku dhaawacmatay qaraxa ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay kuwaas oo dhaawacooda la geeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa qaraxyada noocan oo kale markii ay saa sameeyaan isla markii sheegtaan hase ahaatee iminka waxay ka xishoodeen qarax meel qashin ah oo dad shacab ay ururinayeen in ay sheegtaan hase ahaatee weli way ka gaabsadeen qaraxa ayaa waxaa goobta la dhigay oo ku yaala mid ka mid ah bangiyada ugu weyn dalka waxaana muddo daqiiqada hakad galay isku socodkii gaadiidka waddadaasi iyo dhammaanbo ganacsigii aagaaska jiray
halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ka tirsan kuwa dowladda oo aan ka fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacay waxaana haatan xaaladu tahay mid deggan islamarkaasina isku socodkii dib loo furay hase ahaatee waxaa soo badanaya qaraxyada noocan oo kale ah oo ay waddada dhinaceeda la dhiga hase ahaatee markii ay mas-uul ka mid ah halkaas wax ku wax noqdaan al-shabaab ayaa horo ka sheegatay hase ahaatee hadda laakiin dad shacab ah oo qashinka waddada ka gurayay ayay waxyeelada soo gaartay islamarkaasina shabaab way ka gaabsadeen dhinaca kale haddii aynu dowladda soomaaliya federaalka soomaaliya oo dowladda finland ay malaayiin dollar ugu deeqday hase ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka finland ayaa sheegtay in dowladda federaalk ay soomaaliya ugu deeqday lacag dhan lacag malaayiin dollar ah taas oo loogu talagalay in wax loogu qabto dhibaatooyinka ka jira dalka gudihiisa dhammaan bagayga soomaaliya lacagtan oo dhan 8.9 milyan oo dollarka maraykanka ayaa waxaa maanta ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda finland eric landbreg wuxuuna sheegay in soomaaliya lacagtaasi loo soo marsiin doono bangiga adduunka sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda ay aada ugu faraxsan tahay in horumarka ballaaran ee ay samaysay dowladda soomaaliya iyo sidoo kale dib u habeyntii lagu sameeyey hay-adaha dowliga wixii ka dambeeyey sanadkii 2012 waxaa ku qanacsannahay horumarka ballaaran ee laga sameeyey hay-adda kala duwan ee dowladda soomaaliya iyo dib habeyntii la sameeyey tan iyo 2012 laakiin caqabado badan ayaa jira qaar ahaan xaqiijin gaarsiinta adeegyada meelaha ugu liita ayuu yidhi danjire eric oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee finland afhayeenka ayaa intaasi ku daray in finland ay laba jibaari doonto taageeridda ay siiso soomaaliya isla markaana ay kala shaqayn doonto dowladda federaalk sidii ay ugu gudbin lahayd caqabadaha haatan jira hase ahaatee dowladda finland ayaa la leeyahay waxay u tahay taageero aad iyo aad ugu dhow dowladda soomaaliya ugu dambeyntii hauge riddle oo ah agaasimaha xafiiska bangiga adduunka ee soomaaliya ayaa yidhi finland waxay weli tahay la howlgelinta muhiim u ah bangiga adduunka iyo soomaaliya taageeradda cusub ee xukuumadda finland waxaa noo suuragalaysa inaan sare u qaadno taageeridda dowladda soomaaliya si loo hagaajiyo adeegyada muhiimka u ah soomaaliya finlandna door muhiim ah ayay ku leedahay qaybinta jihada sanduuqa ayuu hadalkiisa sii raaciyey danjiraha finland ayaa waxaa ka mid tahay dalalka qaaradda yurub ee sida dhow u taageera soomaaliya waxaana ay caawisaa dhinaca kala duwan ee ay ugu horeyso maaliyadda halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey sheekh shaakir oo la kulmay ciidamada amisom iyo halkaas war ka soo baxaya madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa maanta gudaha magaalada dhuusamareeb kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada amisom ee ka howlgala maamulkaas islamarkaasina la leeyahay xal ayay raadinayaan kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa sheekh shaakir ku wehlinaya wasiirka wasaaradda amniga galmudug mudane saadaq sheekh yuusuf iyadoona diirada lagu saaray xaaladda guud ee maamulkaasi gaar ahaan tan iyo magaalada dhuusmareeb ilo ku dhow sheekh shaakir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu sheekh shaakir saraakiisha amisom u hogaaminaya isku xiran amisom iyo galmudug kabtan cabdulaahi sheekh xuseen oo ku dalbaday in aysan ku lug yeelan arrintaas siyaasadeed ee maamulka galmudug gaar ahaan xiisadda u dhexaysa dowladda iyo ururka ahlusunna waljamaaca sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu soo qaaday arrimaha ammaanka sida ciidamada amisom iyo kuwa soomaaliya ay iska kaashan lahaayeen howlgalka amni xaqiijinta iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka socoto halkaasi ama deegaanada ku hareereysan ee galmudug saraakiisha amisom ee madasha ka hadlayay ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan kaalintooda islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loogu guuleysan lahaa amniga si loo qabto doorasho xalaal ah oo dhab ah cusub oo halkaasi ku waarta galmudugna ay ka dhalato dowlad maamul goboleed cusub islamarkaasina loo wada dhan yahay oo dadka shacabka ah ay ku diirsadaan kulanka ay wada qaateen madaxda xukuumadda galmudug iyo amisom ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaanahan xiisadda u dhexaysa ciidamada ahlusunna waljamaaca iyo kuwa dowladda ay ka taagneyd dhuusamareeb kadib markii ciidamada dowladda ay rasaaseeyeen sheekh shaakir walow markii dambe laga heshiiyey xiisadaasi galmudug oo dhowaan galaysa doorasho ayaa waxaa hareeyey khilaaf xooggan oo ka dhashay guddiga farsamada kadib markii ay isku fahmi waayeen dowladda federaalk soomaaliya iyo ahlusunna waljamaaca oo halkaasi iska soo horjeeda
asaati xiisadda galmudug ayaa taagan asaati waxa la inay fatahada wabiga shabeelle oo aad loogu barakacay magaalada Baladweyne ayaa dib ka daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay xiisaha leh ayaa gadaal dambe ka daawan doontaan sidoo kale duqeymo xugun oo arshab lagu dilayay inoo soo socdo qarax goorno magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa asagana la soo sheegayaa qodobadaasi gadaal dambe ayaa ka maqlaysaan daawadayaal ha ka maqlanaa calan sida media oo subscribe saar oo gabeelka furo si aad durbadiibu dhegaysato wararkii oo faahfaahsan.